Maxamed Mishaali, dhakhtarkii fuqarada, dhakhtarkii ku sifoobay naxariista iyo khayrka. Allaha u naxariistay waxaa dunida ka baxay Dr. Maxamed Cabdilqafaar Mishaali oo ku magac dheeraa dhakhtarkii fuqarada, oo ahaa shakhsi noloshiisa u hibeeyey in uu kaalmeeyo fuqarada isla markaana uu daaweeyo. Geeridiisu waxay si weyn u gilgishay dunida Muslimka oo dhan, gaar ahaan dalka Masar uu ka soo jeeday. Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Cabdilqafaar Mishaali ayaa ku geeriyooday da'da ah 76 sano. Haddaba aan dib u eegno taariikhda noloshiisa iyo waxyaabihii lagu xasuustay ee uu soo qabtay intii uu noolaa. Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Mishaali ayaa sanadkii 1944 ku dhashay tuulo lagu magacaabo Dahru Timsaax oo ka tirsan degmada Buxeera ee dalka Masar. Kadib dhalashadiisii ayaa qoyskiisa waxay u soo guureen magaalada la yiraahdo Dindaa, halkaas waxbarashadiisii aasaasiga ah uu ku qaatay. Markii uu dhameeyay dugsiga sare ee waxbarashada, waxa uu ku biiray Jaamacadda Qaahira, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka. Sanadkii 1967 ayuu ka qalin jabiyay isla jaamacaddaas, isla markaana wuxuu ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta. Bilowgii dhakhtarnimadiisa ayuu waxa uu ka howl bilaabay isbitaal ku yaala baadiyaha dalka Masar. Isbitaalka ayaa waxaa gacanta ku haysay wasaaradda caafimaadka dalkaas. Dr. Maxamed Mishaali ayaa sanadkii 1975 isbitaal isaga u gaar ah ka furtay magaalada Dindaa. Isla markaasi wuxuu bilaabay in uu daaweeyo oo keliya dadka fuqarada ah oo aan waxba haysan. Arrinta yaab kale ayaa ah in Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Mishaali fuqarada uu daaweyn jiray ka qaadi jiray lacag dhan 10 gani oo ah lacagta dalka Masar una dhiganta wax ka yar $0.5. Mararka qaar iska badaaya in uu lacag ka qaado dadka fuqarada, isaga ayaa jeebkiisa uga gadi jiray daawada uu u qoro. Arrintaas ayay dad badan la yaabeen heerka ay gaarsiisan tahay naxariista Dr. Maxamed Mishaali. Dadka Masar ayaa waxay u bixiyeen Dabiibul Qullaaba ay ula jeedaan dhakhtarkii fuqarada. Haddaba Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Mishaali intii uu noolaa mar wax laga weydiiyey sababta ay ugu baxday dhakhtarkii fuqarada iyo waxa ku dhaliyay in noloshiisa dhan uu u hibeeyo u adeegidda dadka danta yar. Waalidkay Allaha u naxariistay ayaa mar walba igula dardaarmi jiray fuqarada oo la saacidaa in uu khayrku ku jiro. Aniga waxaan ku soo barbaaray nolol faqiirnimo ah, haddana ma doonayo noloshii aan ku soo koray mid ka duwan in aan ku noolaado. Dr. Maxamed Mishaali intii uu noolaa waxaa la guddoonsiiyey billad sharafyo uu ku mutaystay u adeegidda dadka fuqarada ah, iyadoo wixii markaas ka dambeysay dadka Masar uu u noqday tilmaan qaran ay ku daydaan. Waxyaabaha lagu xasuusan doono ayaa waxaa ka mid ahaa in uu ku noolaa nolol caadi ah, si ka duwan dhakhaatiirta kale oo asaagiisa ah. Ma haysan taleefan gacanta ah iyo gaari, waxa uu u dhaqmi jiray sida dadka fuqarada oo kale. Waxa uu iska diiday dalabyo uga imaanayay hay'adaha samafalka iyo dadka hodanka ah, kuwaasoo dhihi jiray aan kuu dhisno xarumo caafimaad oo aad u wanaagsan iyo lacag aad ku noolaato. Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Mishaali uguma uusan tegin dunida wax hanti ah, marka laga reebo sharaf iyo khayr iyo in uu tilmaam u noqday qof walba oo khayrka ka shaqeeya isla markaana gargaara dadka muslimiinta ah. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. haddii uu muuqaalku ku cajabiyey fadlan like saar, haddii aad nagu cusubtaana oo hadda aad nagu soo biirtana subscribe ka noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.